halkan waxaan maanta kugu soo gudbi doonaa 10 xikmadood oo ka mid ah oraahyada ka hadlaya nolosha bini'aadamka oraahyo iyo xikmado qaali ah dadka qarkii waxay ka qayb galaan aaska marka uu qof ehel ah geeriyoodo iyagoo muujinaya qiiro iyo inay daneyn jireen laakiin ma daryeeli jireen kamana warqabi jireen intii uu noolaa waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray haddana aan ku fahmayn laakiin waxaa jira dad ku fahmaya adigoon xitaa ku hadlin hal eray oo kaliya haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada hadda ka cabso inay saaxiib ku noqdaan dad xun qof kasta qalad ayuu sameeyaa nolosha laakiin taas macnaheedu ma ahan in ay naftooda u ciqaabaan mararka qaar dadka wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun macnaheedu ma ahan inay xun yihiin macnaheedu waa inay bini'aadam yihiin waxaa jira 5 kelmadood oo muhiim u ah nolosha caqiido jacayl daacadnimo aaminaad iyo xushmad haddii ay noloshaada ka maqan yihiin ku dhaqanka kelmadahan wax badan ayaa kaa dhiman u isticmaal codkaaga naxariis dhegahaaga wax qayrle inay maqlaan gacmahaaga sadaqo maskaxdaada runta qalbigaaga jacayl jirkaaga oo dhan cibaado iyo alla ka cabsi cabsiga ugu weyn ay dadka ku noolaadaan waa cabsida iyo ka welwelidda waxay dadka kale ka aaminsan yihiin haddii aad iska hadasho wax badan waxaad ku celinaysaa wixii aad horay u taqaanay kaliya laakiin haddii aad dhegaysato wax badan waxaad baranaysaa wax cusub dadka qaarkii waxay garanayaan magacaaga kaliya ma oga qisadaada waxay arki karaan dhoola caddayntaada kaliya ma oga xanuunkaaga waxay la yaabaan aamuskaaga ma oga maskaxdaada waxa ka guuxaya waxay akhrin karaan qoraal aad soo qortay laakiin ma oga waqtiga aad ku lumisay waxaa jira 2 nooc oo daal ah mid waa daal aad hurdo iyo nasasho u baahan tahay midna waa daal aad nabad iyo nolol u baahan tahay soomaalida waxaa haya daal ay u baahan yihiin nabad iyo nolol waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalka waa anigoo ah cabdixafiid bashiir mahadsanid